waxaan maanta magaalada muqdisho lagu soo gabagabeeyay tartanka quraanka kariimka oo sanad waliba marka la gaaro bisha barakeysan ee ramadaan ay qabato jumciyada taaj tartankan oo guud ahaan ardaydii ka qayb qaadatay ay gaarayeen 120 arday ayaa waxa isugu soo haray 30 arday oo shan ka mid ah ay galeen kaalmaha hore ama shanta kaalin ee ugu horeeyso munaasabada xiritaanka tartanka iyo abaalmarinada waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay xawaalada taaj iyo shirkadda hormuud iyo sidoo kale mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha oo iyagu taabageliyay tartankan waxaana sidoo kale ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada macallimiin arday iyo waalidiin qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabada oo isugu jira waalidiin macallimiinta ardayda iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha taabagelinayay tartanka ayaa dhiirrigeliyay ardayda ka qayb qaadatay tartanka kuwii guulaystay iyo kuwii ka haray kaalmaha hore aan aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xalfad noocaana oo lagu weyneynayo laguna dhiirigelinayo dad dhalinyaro ah oo weliba caruur ah oo kitaabkii ilaahay xifdiyey oo dad fara badan ka soo baxay tartan u galay dad aada u fara badan oon tiradooda hadda halkaana laga sheegin dhexdooda ka soo baxay dadkaas xaflad lagu dhiirigelinayo inaan ka soo qayb galno aadaan ugu faraxsannahay waana ilaahay mahadiis waxayna ka mid tahay waxyaabaha inshaa allaahu aana la ka rajaynayno inay maaragtay ay xasanaad oo wax nagu tara ay noqoto maalinka oo aan dadka hantida iyo waxa kale iyo jaah iyo aysan waxba ku taraynin annaga hadda magaca la iigu yeeray waa shirkadda taaj jamciyaddaanna magacana waa wadaagnaa samyaanahay muddadii dheereed ay soo shaqaynaysana annaguna waa la shaqaynayno waa garab taagnayn marka waxaan filayaa kulley munaasabadan waxay iga mudan tahay inaan maaragtay aada uga mahad celiyo dadka soo qaban qaabiyey sidoo kalena waxaan halkan ka ballan qaadaynaa insha allahu sida aan wadi jirnaba inaan wadayno ajir badan in ilaahay ka siiyaan rajaynaynaa in maaragtay tartamada noocan oo kale ay daa'im noqdaan oo waqti dheer ay socdaan ayaan ilaahay ka rajaynaynaa maadaama ay camal fiican ay yihiin waxaan u mahadcelinayaa waalidiintii ku dadaalay xufaadda maanta noor fadhisa oo aan la gudoonsiin doono hadiidaha kala duwan oo ay ku soo baxeen waxaan kale u mahadcelinayaa ardayda laftigeeda yaryarkooda iyo waawankooda inay ku sii dadaalaan qur-aanka oo ah wax la barto waxa ugu wanaagsan qolullaahi tabaaraka watacaala meeshan waxaan ka bogaadinayaa muwasasadan taaj lixifd alqur-aan oo isu taagtay baridda iyo xifdinta qur-aanka arday soomaaliyeed caalamka dad baa waxay ku guursaystaan malaayiin milyanaara ah laakiin kaydkaa kayd ka wanaagsan bay soomaalidu haysataa waxay ku guulaysatay wax la yidhaahdo malaayiin lixifaad alqur-aan arrintaas maadiga ka gaarto waalidka ubadka dhalay oo jecel caruurtoodu in ay bartaan qur-aanka mahadiyaha ka gaarto cidda intay ku dhaqantay khayrukum man tacallama alqur-aana wacallamah wax la manjeersada ma jiro sida nabiga sal alay waslam uu noo sheegay laa xasada ilaa fitnatayni rajulun aataahu allahu alqur-aana fahuwa yaquumu aanaa alleyli wa aanaa annahaar qofka mataqaan maanta waxaan manjeersanayna inaan ka maseerna ay mudan tahay ma ahan dhalinyaro oo inta micnaha dhinacyada meelaha iska fafariistay oo micnaha aan waxba barnaamij aan diin aan ahayn u fafadhiy kama maseereen waxaan ka maseereynaa ninka maanta qur-aanka u fadhiyo ama gadaashiis aan ku dukaneyn waxaa laga yaabaa wiilkeena inuu salaada taraabixda naga bixinayo aan gadaashiis ku dukanayno alxamdu lilah marka ilah aan ugu mahadcelin si ilahay noogu ziyaadi xaafid alqur'aan يأتي يوم القيامة القرآن يدافع عن صاحبه يقول يا رب اعطه وزده فيقول له الله تبارك وتعالى لحافظ القرآن البس فيلبس تاج الكرامة ثم يقول القرآن يا رب زده فيلبس حلة الكرامة ثم يقول القرآن يا رب زده فيقال له اقرأ وارقى وتزاد بكل آية حسنة
هذا فضله في الآخرة. أرديك جلي كالنتك واد أيال جدوسي العقدن كن دولار كمريكنكا يشهد شرف. هل كأفرت كلنا يكون حكتي لك الجدوسي سدد بقول شم بقول سدح بقول يلاه بقول دولار كمريكنكا. أرديك كله أنا سوقلين كلمة وري هي نوح الجدوسي يشهد شرف. كوبي طبعاً كم إذا أرديك وحياة هاي نقبله. قدوميها جمعية التاج أنس حسن حسين أيال شقي. إن أرديك كقف قشيت تنكا أي ككل يمدين. ديجانا كله دون أو كم إذا دلكا. مسابقة السنة كان دور كيسا قالات وحاكا قيب قلي بقول يلاباتن أردي تصفياتك أوليا أه ويل وحاها يتضباتن اللي حويل قبلها نوحي قايين أفرتانيو أفر قبلوت تصفياتك النهائية أردد وحي أصو بحين صدن أردي سقال إي تبان كميد أنا وحي أهايم ويلل كو إي تبان كميد نوحي أهايم قبلو مناطق دي قبلها وحنا جاي كلام هذا، شيء قل مدو الله بأرضي هرش بيله أفر أرضي كونفور قلبنا لح أرضي أنا جت ميت، ذاتك بنان ككي مدو والله بي تمان كاس أرضي، إلهي سبحانه وتعالى هم هل علينا وسنة كيان سنة كأوفي عنتي ويه ذكري أحمد موسى تي في قشبله مغدي شو